مشرح مدحوين كحجين حسب معارض كي وضني أمباسدور محمد علاء وعبدي يحقيا ورفاقين تا حسب قاسي محمد عوالد بستالي يهوغان كسر حسب معارض كي وضني أيام مقالد قوشيد كاقا قيب قلي أرلها دور شوين كا حسب معارض كي وضني ددوين آذو ترفضان أيا كاقيب قادن أيي اسكو صوبح يدي كدعي دقما دا سقولكيد دادك ديغان كا او إيا قولها اللي مسؤولين تاني أيا واحاي شاقين إن عدكوغا يتاقير دو دا أي سينا يان حسب معارض كي وضني دادك أقو دومي أذر كي صايا ماشا كو صورو ريما هاداد قبيل واداد قران أذيق أين كو صابحين أرتا صومالي دو حي تلادا وحي عصب عالم كاتحل هوا ودانا إنا واي سعوتا مانتا اسبدل dankooga iyaguna waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo iyagu ka socdaalay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal markii la ii sharaxay ee la iga soo sharaxay xisbigii ururkii wadani ragii codka guusha dhaliyay waxa ay dhisayay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani oo uu ku qudbadeeyay maalinta madaalka ka soo dagay halka Jabboorama markuu yimdeen suldaan dhaqan baan suldaan siyaasadeed ma ihiibu yiri suldaankii dhaqankan ku ognahay suldaan siyaasadeed kuma ogin aad iga yaabiyey wadani oo ummadii ay daba ordayso oo ay eryanayso oo aanay lacagna sii lahayn iyo kulmiye oo daba cararaya ummadii isagoo laaluush bixinaya muujiseen xisbiga wadani u muujiseen inay tihiin dad isbedel doonaya maantana waxaynu u heelinaynaa xisbiga isbedel doonka ee aan qabyaalad ku socon ee doonaya cadaalad iyo midnimo iyo wada noolaansho wada jirka Soomaalida aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxayna tusinaysaa dhammaantiin bayna isbedel doon tihiin gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadal kala duwan ka soo jeediyey xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani iyo sidoo kale musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi maxamed cali wacdi marka aynu runta isu sheegaynana waxaynu ognahay dadka ku nool 16 goobood ee aad deegaanka u leediin waa ay cid dadkiina maantana ololihii waa halkii aan ka bilaabay Buurame marka laga soo reebo waxaan idiin ballan qaadayaa markaynu guuleysano siyaarada ugu horeysa iyo qadada ugu horeysana qoonijeed baan iman doonaa waanu xadiye TV-ga caalamiga Star magaalada Buurame.